kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya istuudiya telefishinka saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyagoo ugu doorka roolle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, waxaana halkaasi uu kaga qayb galay heshiis ay kala saxiixdeen dowladda ku meel gaarka ee Suudaan iyo jabhada hubaysan oo dagaal kula jiray muddo ka badan 17 sano. Heshiiskaasi la kala saxiixday waxaa kaloo ka qayb galay hogaamiyaal ka socday qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta. Xukuumadda Soomaaliland ayaa kunkii macalin ee ugu horreeyay waxay siisay ruqsadda macalinnimo ay ku shaqaysan doonaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee waddanka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa la soo taagay maxkamad, waxaana loo haystaa afduubka in ka badan 100 qof oo muhaajiriina. Waxaa warbixin aanu idinka haynaa xaaladii ugu dambeeyay ee madaxweyne Donald Trump oo laga helay cudurka COVID-19. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabateyn ay ku soo rogayso waddanka Ruushka oo ay ku eedeysay inay sumeeyeen hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi oo lagu daweynayo Jarmalka. Daawadayaal, waxaa warbixin aanu idinka haynaa xaaladaha kala duwan ee ka jira Soomaaliland. Intaasi waa qodobada warka. Haatanna warkii oo faahfaahsan